magacaygu yahay idris cabdi cabdilaahi magac dheer nedka muddo sanada ku xidhnaa caasimadda liibiya trablis aad baan idiin soo dhoweynayaa dhammaan ciidda ciiddeenna wanaagsan iyo dareenkayga nin ka sheekayn karaa walaal ma jiro aniguunbaa og dareenkayga haweeye aad iyo aad baan de walaal dadka soomaaliyeed iyo wariyaasha soomaaliyeed ugu mahad celinayaa gaar ahaan madaxda soomaaliyeed ayaan ugu mahad celinayaa walaal oo ila garab istaagay inay iga soo saaraan jeelasha soomaaliya jeelka liibiya oo weliba had iyo habeen baa lagugu dilayo oo jirdil lagu gabaysanayo oo lagu odhanayo sag umag yaa dilgaxba yaa maybuun mar walba walaal hadalo xunxun oo aanad waxan ku dhagahaaga ayna ku quudhayn lagugu odhanayo walaal marka haweeye walaal maanta wallaahi ciidina faraxdeen farxaddeed ciid kama sheekeyn karto oo tadaare badan soomaaliya oo ku dhibaatsan galka liibiya oo jeel badan ku jirto oo jeelasha badan ku jirto oo dhibaataysan marka qayb way ku jiraan intii badan ay soomaaliyan ilaa alxamdulilah ilaah meeshuu noo soo saaray sinaba ilaah meeshuu noo soo saaray marka dhalinteeda waa badan xabsiyo baa ku jirtay qayb daarsoka qubshacaal marka dhalin badan waa ku jirta soomaaliya.